kariinkaan barinaye karaamaan ku saarnaye kaalmeye noqo, kaalmeye noqo. Waxaynu caleenahay sidaa lagu tabaayo ayaan mar labaad kugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna kula garab galo. Waxaan yidhi waxaa la doortaa, waxaa dowlad noqon karaa. Waxaa la doortaa, waxaa dowlad noqon karaa. Damir iyo dulqaad iyo ruuxi dabeecad qaabo. War damir iyo dulqaad iyo ruuxi dabeecad qaabo. Dantiisa yaqaana dulmi diidaho odun adag. Dantiisa yaqaana dulmi diidaho odun adag. Cuqaasha dhallinyarada haweenka sharafta badan isdhansan salaamo haya. Weli eedanka faraxsanaa inaan ha ku qayb gala xafladan la ka taageeraw, lanka do'aayow, lanka hambalyeeyow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walilana guuleysay garabka Allaha gala cadowka Alla koo xijaaba. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa midda ugu horeysa inuu dib u heshiisiin oo sidii dadkii sacabka laysu saaro oo siyaasiyiintii kala aragtida duwaneeday. Hadda doorashada laga soo baxa, mar haddii doorasho la galana waa la dareemi karaa inay dhibaatadeeda leedahay oo aad loogu kala fogaanayo. Laakiin haddii uun doorashada meel u dhacda, waxaa la rabaa in laysaga yimaado. Madaxweyne Axmed, waxaan ka codsaynaa inuu dib u heshiisiin sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa ta'aala inuu abuuray oo nolosha iyo nabadda iyo Ilaahay macaafimaadkana siiyo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed oo ku dir qabanqaabada xafladda quruxdooda ay ugu horeeyaan oo taageerada madaxweyne Xasan Maxamuud dowladda cusub u dhalatay ilaa iyo madaxweynkeeda soo hortay haddii dowlad dhacday hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo dadaalkeeda uu soo gaarayay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo gogosha fadhiya oo ka soo qayb galay munaasabadan taageerada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka hore horta waa kala tihiin dad wax loo sheego dhammaantiin dad mutacalimiina tihiin, dad waayaraga tihiin, dad waddanka wuxuu ku sugan yahay ogaa tihiin, dadka jooga jaaliinta meel kastay joogaan dadka Soomaali dadka ofiisaya kuw ka tihiin. Waxaadna ogaatiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka salaama rabbiga subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qofka uu wanaagsanay waa samaxaylay hadday diin tahay, hadday maati tahay, hadday waaya aragnimo tahay waddankan meel uguma baxay. Inta uusan qabanay xukunka 2002 ka hor inta ogaalkeyga waxaan wayaa soo wacyigelin ka shaqeeya asoo haddii ilaahay daraasaad ka shaqeeya khilaafaadka beelaha dhexdooda ah sababaha keena iska horumarinta qabiilaadka waxyaabaha dhalii asoo 2012 dalka qabtay 2012 wareejiyey ee shan sanna haddii ilaahay xukun banaan ka joogay ee wixii ka qaldamay iyo wixii uu ka gaari waayey ugaalku ah. Horta ilaahay ra maad dhaqno haddii qof islaamka oo soomaaliya oo waddankan mar qabto ay muhiim tahay. Maanta qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu haboon aniga horo meel kajigi karo. Marka ammaan gooni ka moodo, laakiin markaad qiimeyn ku samayso 39 musharaxayn 38 musharaxayn ayay nagaysay inta kasoo hartay. Si kastaba ha ahaato, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ugu waajiba dadku badanaa waxay soo gaarsiin waxyaaba ugu farbadan waxay tahay madaxweyne lala talayo saasiyal ha la yidhaahdo amniga waxaan iska shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhan yahay qof wax loo sheego waa ka dhan yahay. Marka waxaan leeyahay meelka soo joogna dadka Soomaaliyeed waxaa waajib nagu ah inaan u durin madaxweynaha inaan isgarab istaagno. Haddii Allah eedno meelka soo joogo anadii kacno inuu rabbiga subxaana wa tacaala u barano intaada meesha wanaagsan ilaahay ka tuso haddii alla diqoolka wanaagsan ilaahay ku kaadiyo ficilka wanaagsan alla ku aadiyo inaan garab istaagnano aa ugu waajibo waayo mas-uuliyad waa wadar mas-uuliyadeed nukar mis-waxma qaban karo haddii aanan gudaha ka taagin oo dadmada ka tagin oona dawqaa samaynin oo dadkiisa meesha ka dhexkaaro u sheegin oo wanaagan ka yaala ku duulaada maxyaro waayo. Waxaan ugu baahan yahay rajintaas iyo dul waadiga garab bandihiin shaqaatihiin waadiga bandihiin anika imaam ahaan munaasabada ahdi u agsoonteena oo mahadnaqa dadki
حسن شيخ محمود وأن لا يحي ملح وينه سردوه وأن خوف رحصن الرنتي وأمريكي جوه الرئيسي ملح من الصوماليات أهم بليانة يا هل كان سوي استعجو تحسن واحد ينتصر ساتعايل كلوا قبل ملح وينه رنتي أنا رئيس مال أنا وأنا هاي تعايل كانوا قبل ملح وينه أيام برت سوي استعجو مانت هل كان واحد كاني تعال كما دحوينها الله قبا أو أنا رن كرا وما دحوينها ومضن مدين كرا أما إسكوا ذي كرا أيها البرتوس استعيمان مركان ما دحوينها حنبلي يا نضي ريا وحنا رجينا عود كين ودقي سندونا وقف ومركي جورس ما دحوينا صوبنا حنبلي أيوه ما دحوينه واني ويا رجا وانين وضن كهروس ما ملاي ما هنن عصبان قبلنا معها madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne wadankaada cid kasta oo galay xajala badan adaa garanaya meesha inta ee maxaa la yiraahday madaxweyne hore ka tagay inaad ka sii amba qaado oo dalka iyo madanaasku wado ayaan ilaahay ka rajeynayaa insha Allah garadkiinaan salaamayaa ee mudanayaasha marwooyinka baahda saxaafada dhalinyarada goobta joogta ee waxaan idinkaga mahadcelinayaa casumaadaadi casunteen inaan caawa idinkaga soo qayb galo munaasabadan een horta waxaan idin kaga bogaadinayaa inaad suuxil qaanteen inaad idinko ummadaas inta tirsi leega inaad su timaadaan een inaad su timaadaan oo aad yacnaha munaasabadan aad agaasintaan munaasabadan oo anigu aan ujeedkeeda u fahmay in dawladda cusub ee uratay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay lagu taageerayo looguna duceynayo ducooyinkii meeshan laga soo jeediyo oo dhan wax weeyaan waa la qabaa walaaladii iga horeeyay hadlay dhamaantood ducooyinkii duceeyeen ducadu waa muhiim laakiin anuu xagga dardaarankan rabaa inaan u bato wax weeyaan dalka Soomaaliya anuu nasiib uma ma yeelan inaan ku soo koro een dad badan qolkan maanta joogo ku soo koreen waana ku soo barbaareen oo Soomaaliya xaq badan bay ku leedahay een wax weeyaan Soomaaliya dhibaato aad u fara badan ba gaartay ee wax weyn dalku dhibaato badan buu qabaa dadkuna dhibaato badan buu qabaa marka wax weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay horta inuu dalkan wixii dulqaada uu dulqaadan karo dhibaatooyinka Soomaalida maanta haysata wax weyn wax maalin lagu xalin kara maaha wax shan sano lagu xalin kara maaha wax laato sano lagu xalin kara maaha wax weyn waa in la isugu dulqaata xilkan een wax weeyaan een oo muhiim macnaha in horta la eega oo la darsay dhibaatooyinka soo martay ma sahlanaa xaqiiqda wadankeenu wuxuu burburay 91 waxa weeyaan luqada Soomaaliga 72 baa la qoray waxaynu ahayn dad 19 sano wax akhriya waxna qoro wadankeenu markuu burburay waa dareemi kartaan tacliinteenu intay dhameyd markii loo barbardhigo caalamka kale waxa weeyaan wadanku waxa weeyaan kaliya ma in sara burbureen waxa ummada Soomaaliyeed 32 sano ayay dowlad la'aan ay yacnaha qofka maanta 91 ka dambeysa dhashay dowladnimo sax ma soo arag wuxuu soo arkay shacab islaynaya dad hubaysan een marka waxa waaye een waxaynu u baahanahay marka waxyaalaha soo dhanay inaynu iska dabiibno inaynu iska daweyno dibka Soomaali gaartayna ma ahan dib shakhsi dusha loo saari karo waynu wada dhibaateena Soomaali dibkana waynu wada geysanay anuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhihi lahaa waan kula dardaarmayaa horta inuu gogol nabadeed ummada Soomaaliyeed u dhigo oo la isku cafiyo
وحول بقى الصومالي صوت على دحم مرتي إلا يسعفي أنا نقبا وحلل دليل لجن نقضه وإنه هرؤس عنه ويقيل إنه ما أهان كرتوا دجال سكية دعي دجال كسكية صدق صنا كهرب دعي وحويان ودم بدم بعد دجال كدعاء وضدكم إسلاميان وحويان ضدكم وكسوا كبتان مركا نون نغن ما يسقيل إن سجاشين يكودي بين قبيالات كلنا وإنه إنه كجذبنا وحويان دبعتذن إن جي نلدرستي أنا هو ما أمسنا قبيل كونه سبب يهاي أنا وحنا أمسنا الجهل يكونه سبب يهاي وحويان الصومالي ولا جاي القبيلة أحيان وحويان الصومالي قال وأكل دعشرين قبلها وأكل جورسنشرين وحويان قبيلة نوام وهاين لكن استرنا عيب قطر ديرن بشرين الصومالي نحتالا لكن استعماركي ولكن جوري هل هي استعمارك هل استعمارك كيان كلا قيبيو حكم يعني هاي الصومالي لكلا قيبيو إن يلي هذا إن قصة مالي لي هذا مضان وكان كاليتا ومبدأ هذا اللي ترنتي يعني هي إن دتك قرب شوكتها نوحا خلطة الدنيا وحوي وضلك وحوي وحوا تركتان وحوي وإنه كنا نصيب بدننا هي ولا لذن وإحنا وقنا نصيب بدننا هي ودمنا بدأ يلتشونا دلك يسويه وحوي وحبرشض وفري عفيمات وفري وأمني وحوي وإنه كل قنا هي وحويان ودن كان وين ينود ذلنا كايجي إنه أصلحنا كني منه وين ينود ذلنا مرك حسن شيخ محمد وحن ليا ومضى جوجلنا بدأ يضرب ودن كانوا هاد الدوام بنك إيمد وحيلا بدن بن صوار كي هل إلا ذو وين الصومالي كتشتا وكورنتا ذا دبعت وين بينك هاي ستة كورنتا ذا دكوا حال أبور ويلا لنا هاين هدي كورنتا ذو أي تاي كورنتا شبان ويددكو أي جناس كوسا ما يسكران أي ورشدة يريرك ينسكران لكن كورنتدو سومالي عاد بيقالوا تهاي كيلوات كيوا تضوات يشن ملها قار وسديتن رنتي لوما بريري كرو أو وحويان ده قفكو مركو ورشدة ما يسنا كورنت فر بدن باكو بحيسا مركو وحويان وحن كدي لها دولة دنيا كود دراشة كورنتدا سوماليا إني دولة دقعنت وجو قشو ومهمد وين دايلي هذا هاي وحويا ولقوري سليدي لقوبي يي بحشي لقوبي كرنتاد لقوش إيردي إنه قرض سوامال هذا إنه هاي كعذان كورشدها وين الدافعي لكن وحويا هذا كعذان كلا الدنيا ذك الصعرة إذا لقوري renewable energy يعني energy الطبيعية يعني وحويا إنه قدك إنه كبر حواي وقرحدي وحويا وضبيشي وحويا وبدي وenergy اللي قصة ما ينكره وحين الله أنها بضة وجودها أفريقيا وحين الله أنها يعني خيرات رف ربضم مرك وحن أنا هذا قلت دردارم يا إنكره انتظر حلقة قبته أرينك الصومالي ونقص أركي وشيل الصومالي جيوا لوا يجيبه سبع يو سهل وحلا يسوق دريا ونظام في عن إنه إنه ديجيتاليزيشن كارنيو إنه تلفون يسوق دري كرنا لكن ده كدير تاعهاي معناها ويكو أذكت هاي دولار كان وحلو جيب سنة يو dadka masaakiinta marka in yacna currency ga ama shilinka Soomaaliga dib loo soo celiyo oo loo xoojiyo oo wadanka laga saaro sixir bararka muhiimad aad u weyn bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed wax weeyaan shacab hubaysani ma noqonayaan shacab ur xaqiiqda waayo wax weeyaan wadankaanayto horta dadku tuugo hubaysan waa jiraan laakiin wax weeyaan hubka وحوي ودن كانت وحوي بوليس كهو بيسن شعبي يعنيها هو بوسن ليسن ولا هين ما أوقع عن كرا ريال تيجو وحي تهاي سومالي ويا كانت سا إن بدل جد ليه أنت شعبي هو بوتو مركانو وحن دحوينها يدولة الصور يصيدون عن كل دلالية إن يسميان هو كديجي سومالي دا إن هوب كله قد يقوم، أو برنامج كذا سئ تقبل هذا الصومالي أردن أي جرسيان، وليبا يعنيها إن بنيرة الصوكة عيسى، يعني في ركليه مع ودن كي يجري إن لدسوا وحنا دتك مسكح ضد وين لدسا، إن قف بنيرة الصومالي وسن دب دم بوسن قرئ قادن ولالك كدليه كلا الصومالية، وإني إنه دتك إن برارو وإني إنه كجورنا يعني أغلب يدن رنتي فاشحون، وحن كلو عن كل دردار ميا مدحوينها. ديوانجلين تو مدة الصومالي إنه مدة الصومالي اللي ديوانجليه ويسهلشنت ويسهلنت هاي مانت واي وحويان عصر وحين يشوفنا تكنولوجيا ده هرم مرتين قف كشتاش الصومالي مريمي هذا مريم مقال هذا موبيل بوطع
قف كسو سوماليا و سوماليا جوغا waxa weey dadka xoogii 180 waxa weeyaan xawaalad bay ka tirsan yihiin lacag ka qaataan macnaheedu waxay ka dhigantahay dadku in fact already way diwaan gelisan yihiin waa in marka systemadaas la isticmaala si yana hadii diwaan gelintu way u fududaato runtii waa la gaari karaa hadii la isku howlo anigu waxa weeyaan xisbiga waxa ka tirsanahay cagaaran anigu arimaha cimilada iyo baadada ku saabsan aad baan u daneeyaa arin kale aan Soomaaliya ku soo arkay waxay tahay dhirtii oo dhan weyn wada gooyneen oo dhuxul baynu ka wada ka dhiganay oo carabahaasaynu carabahaanu ka gadnaa shishad bay ku cabaan geedaha yagii markaanu waxaan leeyahay wax weyn wax roob noogu yimaan waayay wax weyn geedahan Ilaahay macluu sameeyay macnuhu u sameeyayna wax weyn roobka yacnaha waxa soo jiita waa geedo marka anigu waxaan aan runtii xeerar adag oo ilaalinaysa beeda Soomaaliya inaan geedo damba la jarin waa in dawladu ay ka shaqeysaa oo ay waliba ka shaqeysaa in dib loo dhireeyo geedihii la wada xaalufiyo la gooyay aad baan arintaas ay muhiim ugu tahay inaynu ka baxno yacnaha masiibooyinkan hadda dhacaya abaarahan iska raagaya marka waxa weeyaan taas waan ku dhiirigelinayaa in dawladu ku dadaasho markii taa laga soo tago dardaaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hambalyadiisa horta aad baan ugu hambalyaa anuu xil waan soo qabtay waan ahayaa hadartaan xilku culays fara badan buu wataa dadkuna badanaa waxaa laga yaabaa qofku moogtahay isagoo qof xil qabtay horta waxna waa wanaajinaya waxna waa xumaynayaa bini'aadanku qof wada dhameystirani ma jiro laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aynu la shaqeyno qof kasta oo Soomaaliya waayo far kaliya fool ma dhaqdo waa inaynu la shaqeynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeyaan dawladnimada dhankeena waa inaynu anagu ka qaadanaa oo waxa weeyaan aynu ku dhiirigelinaa walaaladeen hadalka wanaagsan fikradda wanaagsan talooyinka wanaagsan dadku hadday wanaag isu sheegaan wanaaga badanaya dadku hadday xumaan isla wareegaan xumaanta badanaya marka qof kasta waa ambassador ambassador wuxuu u yahay halku dhigi Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa dad heshiisa dunidana heshiis la'a marka waxa weeyaan si arintaas ay u rumowdo waa inaynu inagu aynu yacnaha arintaas ay to waxa qaybta inuu ka qaadan lahayn inuu ka qaadana marka waxa weeyaan in loo dulqaato madaxweynaha intuu xilka hayo oo xilkaas ay to aynu ugu duceyno in Ilaahay ku astro in Ilaahay ku kashifin in Ilaahay maaragtay aan wax dhibaato ku keenin sidoo kale waxaan idin leeyahay Soomaalida Soomaaliya jooga kaliya ma hast wax dhibaatooyin ka qaba waynu ku dhibaataysanahay waddankan aad baynu ugu dhibaataysanahay shalayga u dambeysay oo hoggaamiyaha Sverige Democratna Jimmy Åkesson uu lahaa Afghanistanka iyo Soomaalida sidii dib loogu celin lahaa loo dib wadamadooda loogu masaafirin lahaa waa inay dawladda Sweden falankeeda gashaa waxaa kamida sidoo kale ciyaalada dambiga gala in yacnaha cunug haduu dambi galo qoyskiisoo dhan sharciga lagala noqdo waxaa kamid ah cunug haduu dambi galo in qoyskaasayta laga saaro guryaha ay degan yihiin runtiina waxa weeyaan annaga iyo Sverige Democratna maanta baarlamaanka hal cod bay noo dhaxeeya Moderatna Sverige Democratna Kristi Demokratna tisamas me liberalna waxay haystaan 174 xubnood innaga dhanka kale milyan partiyeed social democratna venstre partiyeed centre partiyeed waxaanu isku haysanaa 75 cod 175 cod halka cod baa u dhaxeeya inay arimaha rumoobaan marka waxaan qof kasta oo markana xawaan isla shaqeysiin hadaa adinka isla shaqeysiin waddankan waa samato bixinaysiin maxay ila waddankeena waa ogteen xaaladu ku sugan yahay marka saas laadligaad samato bixinta waxaa laga rabaa baarlamaanka madaxweynaha iyo markana xawaan ee goliisa fulinta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war shacabow hadda xawaan waxay Soomaaliyo tiraahdaa nin sicii iska laaseynta uga fadhiya ma ka calada shacabow haddaanan dawladdiina taageerin dawladdaas cusub oo Xasan Sheekh oo maanta hoggaaminayo Xasan Sheekh waa nin keligiisa far keliya fool ma dhaqdo waxay ku xiran tahay dadka oo isku soo gadaamiyo oo hadhow maamulka la wadi doona حديث النبي بقى جري صلى الله عليه وسلم ويري إذا أصبح أغنياؤكم بخلاؤكم هدي أي نغضان كوة إذن كو مالك بدن كو إذن كو بخير سن كوة أمير رضا إذن نغضان إذن تلميان إفاسقين نغضان
فباطن الأرض خير من ظاهرين يعني بلك وستيس أدوغ له إذا كخير رول إنا دوشي سجبت معنيه وحاوية ضدك تاليني ومدى أطاليني ومرضا هدي ضد فواسيق النغضان فإيدم ماله مال لا شخص خير خير مال مجر مهمة دقوية وحاوية إن إلهي أكو أديو حسن شيخ إن أو دورته أما أو إسوكيانو ضد محاكرة هذا ظلمك ومدى كإلالية أنا أقول لك أن واحد من الأشخاص هو مركز أندلني وضك الصومالي حرب معهم مستعمر بوها تلياني إنجليزي فرنسيسي وكالهيستي مركز أندلني مركز أندلني مركز أندلني مركز أندلني مركز أندلني وضك أندلني مركز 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 أندلني waa dadan dagaal sokeyaa bilowday waa isbaabashay misra waa laga soo kabtay waxa laakiin aniga runtii aan aad ugu rajo wanaagsanahay in dawladdu horeyso la doortay burburkii kadib ila hadda dawlad kastaa ay wax ku dareysay oo nidaamka dhisida iyo horumarka iyo waxuun waxba yaraadaan haday doonaan aan dib loo noqon marka taasi rajo weyn ayayna siinaysaa insha Allah إن مستقبلك أي نقطة يعني فرصة دوين بين عيسى إننا نبتل كأننا معيشة فبية ودوينها أما كنا قربها غيب أيها أننا سعر المسؤولية ده أو نبتل كأننا إنا صو سعرنا وحي ندقلنا هاي ودما أقونتو أي آد أسر ريسو وعرورت واحد الله وحي للرب الله باري كلام عيسى كاحق نعيد وليبا خاصة الإسكندنامية كان خرج إذا كان ربي إنا صو سعر للي يرى وحبرته وبريك مالين ودكه وقامسا ودما بدن وقادو سوق دحين ودما دن يبادين وحمانته وقامين يا وادتك يدب وقول نغضي مالك أنا نفتر كأن مسؤوليت بان سارن حسن شيخ وكلي مصر رأي دول ديسة أنا نفتر كأن الشعب وينها هي مسؤوليت نغا سارن تهي إن أنا محاكور هذا كقيب قادرنا دي بل يسيد ودك كله هاجي لهاي لايسكو قبهي نقهن لغا قدباهان هيا قيب كهرود داهي waa quraan quraankii iyo sunnadii qaybkii nala siiyo qutul yookii nooyilayaan qaybsa kari weyn qaar wada tariibaanahay qayb iswada laysa soomaali qaad laga gato qaybsanaanahay qadar keerino gaari karin qayb wax lagu diido soomaaliyo shana hadii shaad la kala oot shanti reer waraabihi cunashii qadhigana شنجر سو كرايا يا مرحبا شايد وحقرها يا شنجب دوت هدي سو هرتا لغا شالايا سومالي يا شرا دلكا شبق يا الله شر ودو وحو شعب عاشر وحلقا قارين عدو الدين مدايس ناجر تيقيدا كيا